kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Shabeelle. Ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda wararka u dambeeyey howlgallo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday, kuwaas oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qadka telefoonka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxaa toos ugu jira Cabdifataax Ciise Xaashi oo ah siyaasi Soomaaliyeed islamarkaana aad indhaha ugu haya xaaladaha dalka ka socda. Cabdifataax, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa telefishinka Shabeelle. Marka xigta, waxaa jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana Al-Shabaab, bal fikirkaaga soo dhawow. Cabdikhadar, walaal, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa fursaddan iyo xiriirka la soo samaysay. Marka labaadna, jimco wanaagsan dhammaan dadka dhegaysanaya. Intaas kadib, waxaa la socotaa dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqday weerarkii hotelka Hayaat kadib wuluf dagaal oo lagu qaado Al-Shabaab, sida dowladda ay sheegtay, looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Runtii waa xusid mudan guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Deegaanada koonfurta Soomaaliya badankood baahiyaha ugu badan ee dadkaasu ay qabaan inay yihiin waxyaaba la xiriira muuraha amniga oo ay ugu duwan yihiin deegaanada kale dadka Soomaaliya ay degan yihiin. Marka waxaan filayaa haddii ay dowladdu ka dhabayso howlgalka ku dhawaaqday oo sida ay u qorshaysay wuxuu dhacaan, in isbeddel weyn uu ka imaan karo halkaas, oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsan karaan isbeddel uu ka imaan karo. Waan gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska yimid waxa uu sheegay in uu Al-Shabaab la geli doono dagaal toosa weerarkii hotel Hayaat ee jimcihii, kadibna hadal uu jeediyey wuxuu adkeeyey hadalkiisii hore. Al-Shabaab qaabkee looga adkaan karaa ayaad is leedahay haddiiba dagaal toosa lala galo ciidamadu ay la galaan? Walaal, waxaad og tahay dhowrkii sana ugu dambeeyey dagaal toosa inaan lagu qaadin Al-Shabaab iyo deegaanada ay maamulaan, taasoo fursad u siisay inay isku ballaariyaan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay inta hore ka xoog badan yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidamada iyo dhinacyada moraalka intaba. Marka madaxweynuhuna waxyaabihii uu doorashada ku galay ama ololihiisa qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa in waddanka guud ahaan laga xoreynayo Al-Shabaab iyo ururada kale. Marka inkastoo weli waqti fiican ay xukuumadda hadda haysato oo dhowaanba lasoo magacaabay xukuumadda oo dhowaan xeelka ay la wareegeen, waxay dadka Soomaaliyeed ka dhur sugayaan oo siday u wajahaan ama looga dhabeeyo balqaadkii madaxweynaha iyo hadalladii uu dadka la wadaagay. Marka waxaa muuqata dowladdu inay dardar bilowday iyadoo waqtigeedu cusub yahay oo boqolkii maalmood ugu horreysa hadda ay u buuxsantay, laakiin lama saadaalin karo sida ay ugu guuleysan karto ama ay uga dhabayn karto waxyaabihii ay ku dhawaaqday. Waayo waxaa og tahay Al-Shabaab in 20 sano ku dhow ay maamulayaan ama ka dagaalamayaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laakiin waxaa muuqata xoogaha dila iyo dhaqdhaqaaqa in Al-Shabaab lagu wajaho dagaal, inkastoo dadka qaar ay qabaan dagaal kaliya inaan lagu wajihin karin Al-Shabaab oo ay u baahan yihiin in farsamooyin kale lagu dayo. Laakiin waa dadka waxay qabaan inay bilow tahay oo ugu yaraan inta dowladdan ay jirto hadday isku mashquuliso dagaalanka Al-Shabaab inay wax un ka gaari karto. Waan gartay. Dalka waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM hore lagu yaqaan, haddana ATMIS loo bixiyey. Siyaasiyiin badan oo adu ka mid tahay oo dhanka amniga wax ka qoran waxaa la sheegaa in howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya waajibkii looga baahnaa aysan gudan. Howlgalka hadda ay dowladdu ku dhawaaqday, ciidamada ATMIS qaab noocaha bay uga qayb qaadan karaan baa is leedahay? Walaalow, ciidamada AMISOM waxay waddanka joogaan ku dhawaad wax ku dhow 15 sano. Sidii la rabay iyo waajibaadkii iyo ahmiyaadkii loo keenayna ilaa hadda sidii la rabay uma aysan qaban. Waxayna ku xiran tahay
sida ay dowladdu ula falgasho oo ay dowladdu u dhaqaajiso. Waxaan kuu sheegay 5 sano la soo dhaafay inaan wax al-shabaab wax dagaal lagu qaadin al-shabaab. Sidaa darteed AMISOM kasoko waxa aad iska le xukuumadihii iyo dowladihii kala dambeeyey ee waddanka soo maray, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin in la dhaqaajiyo. Marka haddii waxaan isleeyahay la dhaqaajiyo oo gadaal laga riixo inay wax badan qaban karaan, ku dhawaad 15 sano waa muddo fog. Marka la fiiriyo tirada ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM, waxay 2 mar iyo 3 mar ka badan yihiin ciidamada al-shabaab. Sidaa darteed, haddii howlgalkaasi loo soo diyaar garoobo oo si dhab ah loo wajaho, waxaan isleeyahay in wax weyn laga keeni karo. Laakiin waxaa muuqata in AMISOM iyo ciidamada Soomaaliduba muddooyinka ugu dambeysay inaanay wax howlgala iyo wax dagaala aysan ku wajihin al-shabaab. Waan gartay. Xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay Cabdifataax waxaa ku jira Sheikh Mukhtaar Roob oo Cali Abu Mansuur oo mar soo noqday afhayeenka Al-Shabaab, marna hogaamiye ku-xigeen ka soo noqday kooxda. Mukhtaar Roob, dowladdu sidee bay ugaga faa'iidaysan kartaa baad isleedahay duulaanka hadda lagu dhawaaqay ee ka dhanka Al-Shabaab? Waa su'aal muhiim runtii. Wasiirka diinta ee ooqaafta Sheikh Mukhtaar Roob oo Mansuur, oo markii horena ka mid ahaa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, runtii dhinaca fiican haddii looga faa'iidaysto howlgalkan iyo dagaalanka Al-Shabaab, wax badan ayuu ka tari karaa. Waxaad ogtahay inuu muddo dagaal kula jira Al-Shabaab, haddana uu dowladda ka tirsan yahay. Marka wax badan ayuu kusoo kordhin karaa farsamooyinka iyo taktikada iyo waxyaabaha guud ahaan looga hortegi karo marka laga tago dagaalka toosa, waxyaaba badan ayuu ka qayb qaadan karaa. Marka waxaan isleeyahay haddii howlgalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab qayb uu ka noqdo inuu wax badan ka tari karo, wax badan uu ka qaban karo. Waayahay Al-Shabaab muddadii ay dagaalada ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, weerarro badan bay fuliyeen, ama Muqdisho ha ka fuliyaan, ama maxay tahay meelaha ay ciidamadu joogaan ha ka fuliyaan. Cabdifataax, marka laga yimaado in Al-Shabaab dagaal la galo, ma jiraa qaab kale oo Al-Shabaab loola macaamili karo? Ama ha noqoto wadahadal, ama ha noqoto in maxay tahay waxay ku dagaalamayaan ee diinta ah iyadana dood lala galo, ma jiraan qaab aan dagaal ahayn oo Al-Shabaab lagu wajihi karo xilliga la joogo? Walaalo, waa su'aal fiican. Al-Shabaab waxay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qaybo badan oo waddanka ka tirsan ka dagaalamayn muddo aad u dheer. Ilaa haddana ma muuqato in laga adkaaday ama wax u dhow. Marka waxay ku xiran tahay sida ay dowladdu u wajahdo. Laakiin waxyaabo badan ayaa lagu soo afjari karaa ama qayb ka noqon kara la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab runtii waxay u badan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Marka haddii dowladdu ay daacad ka noqoto sida loo wajahay Al-Shabaab, waxyaabo badan iyo fursado badan ayay haysataa. Runtii waa xanuun in maalin walba dad Soomaaliyeed si macna dara gardara lagu laayo, oo u badan dad aan waxba galabsan, tiro aad u badan. Marka laga soo bilaabo dagaaladii bilowga dagaalada Al-Shabaab ilaa hadda, dadka Soomaaliyeed ay dileen ama qarxyada ku dileen ama ay toos ku dileen. Marka haddii lagu wajaho maskax fiyo, waxaan isleeyahay Al-Shabaab qaarkood waa lala hadli karaa, qaarkood waa siyaabo kale ayaa lagu soo jiidan karaa. Marka haddii waxay ku xiran tahay qorshaha ay dowladdu keento. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu ay usoo diyaar garowdo 4 sano ee soo socota in si dhaba loo wajaho Al-Shabaab, in guulo waaweyn laga keeni karo dhinac walba ha noqotay. Waayahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud hadda howlgal buu ku dhawaaqay gobolka Hiiraan, howlgalba ka socda. Ra-iisul wasaarihiiba waxa uu joogaa beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo maamulka Hiir Shabeelle iyo kan gobolka Hiiraan buu la kulmay iyo saraakiisha ciidamada. Marka maamul goboleedyada marka laga hadlayo, iyaga dowr nooce ah bay ka qaadan karaan howlgalladan ay dowladda federaalka ku dhawaaqday ee ka dhanka Al-Shabaab?
waa su-aal fiican. Waxaa og tahay meelo badan oo waddanka ka tirsan hadda in dadka bulshada deegaanadaas degta inay si madax bannaan isu abaabuleen oo ay dagaal toos la galeen Al-Shabaab. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa dagaalka hadda ay ka wadaan dadka deegaanka gobolka Hiiraan, deegaano badan oo ka tirsan dad is abaabulay oo si madax bannaan ula dagaalamaya Al-Shabaab. Markii ay cadaadis kala kulmeen oo wadooyinka ay ka jareen, islamarkaana nolosha waxyaabaha asaasiyaadka ay u suurtageli weysay, marka waxaan is leeyahay dadka ayay naftigoodu qayb ka noqon karaan haddii la abaabulo oo islamarkaana laga shaqeeyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Meelo kale oo badan waxaa jirtay in hore isaga hore ay ula dagaalameen dadka deegaanka Al-Shabaab. Waxaa ka mid a Galguduud, degmada Baxda oo waqtiyada lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo dadka deegaanku ay isku wajaheen. Meelo kaloo badan way jiraan. Marka qayb fiican ayay ka noqon kartaa in dadka la abaabulo islamarkaana lagu jeediyo la dagaalanka Al-Shabaab.